markaana u diyaar garow warkeenii oo intaasi ka dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa qorsheeyay inuu ku dhawaaqo liiska golihiisa wasiirada cusub. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheenna Rijaal Cabdi Maxamed. Ila xogogaala ayaa risaalo u sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu qorsheeyay inuu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirada cusub ay u badan yihiin xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, maadaama loo baahan yahay in waqtiga dhimaan la helo xukuumad shaqada sii wadi karto islamarkaana horey ula qabsatay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday wada tashiyo uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Liiska golaha wasiirada waxaa kasoo dhex muuqan doona wasiiradii hore iyo kuwa cusub, waxaana qorshaha ku dhawaaqid uu yahay 48 saac ee soo socota sida ila ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ay xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale jira in ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabi doono wasiiro u badan xukuumaddii Xasan Cali Qeyre iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno. Wararka qaar ay sheegayaan in badankood ay yihiin kuwo cusub. Tallaabadan uu qaadayo ra-iisul wasaare Roble waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay ka heshiiyeen hanaanka doorashada ee dalka, islamarkaana wixii ka dambeeya 10ka Oktoobar ay bilaaban doonto doorashooyinka dalka sida magacaabista guddiyada, iyadoo laga rabo xukuumaddu inay howlahaas ay qayb ka noqoto. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aweys Bashiir ayaa warkaasi noo haya. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ku sugan wafdi hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Safarka madaxweyne Deni oo ahaa mid aan horey loo shaacin balse shalay uu ku gaaray magaalada Nairobi ilaa haatanna faahfaahin rasmi laga bixinin waxa uu la xiriiro, ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni saacadihii ugu dambeeyay uu magaalada Nairobi uu ka waday kulamo siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka iyo in dalku ay ka qabsoonto doorasho waqtigeeda ku dhacda, maadaama heshiis rasmi ah laga gaaray heshiiskaasina aanan waqtigiisa ka dib dhicin. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu la kulmay qaar ka mid ah dalalka Soomaaliya ka taageera dhinacyo kala gedisan oo ay ugu horreeyaan dhismaha ciidamada iyo dhaqaalaha, waxaana kulamada ay ahaayeen kuwa inta badan quseeya arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn ugu soo horjeeday in muddo kororsi ay ka dhacdo gudaha dalka, islamarkaantaasina aada u yarayd wada shaqeynta uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya muddadii uu xilka hayay marka laga reebo 2 bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkan, ayaa haatan waxa uu shaaciyey in Puntland kaalin wanaagsan ay ka ciyaartay in Soomaaliya ay ka gudbiso caqabadaha dhinaca siyaasadda iyo dhismaha dowlad wada ogol ah. Deni oo haatan ku sugan Nairobi ayaa la qorsheynaya in dhowaan uu dib ugu laabto magaalada Garowe, isagoona faahfaahin ka bixin doona kulamada uu magaalada Nairobi kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiin si weyn saameyn ugu leh siyaasadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha dalalka caalamka, kuwaasi oo Soomaaliya ka taageera dhinacyo kala gedisan. Doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay in shaki badan uu ku jiro iyo inaysan ku dhici karin waqtigii loogu talagalay. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheenna Axmed Tifo. Ila lagu kalsoonaan karo oo ka tirsana guddiga soo xilista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa risaalo u xaqiijiyay in ay hadda madmadow badan uu soo galay in waqtiga doorashada maamulka Hirshabeelle ay ku dhici karto waqtigii loo astiyey. Ilahan ka tirsana guddiga doorashada soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle waxa ay risaalo u xaqiijiyeen sidoo kale in hadda aysan soconin wax dhaqdhaqaaq ah uu ku aadan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Waxa ay sidoo kale ilahan oo risaalo la hadlay ay sheegeen in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ee waqtigoodu uu sii dhammaanayo hadda damaco iyo galaangal badan ay ugu jiraan sidii iyaga ay ku soo xuli lahaayeen sanatarada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca maamulka Hirshabeelle kasoo galaya, iyaga oo sheegay in waqtigaas kadib ay ogolaan karaan in baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle lasoo xulo. Xogaha sidoo kale waxa ay intaas ku darayaan oo risaala ay heshay in baarlamaanka waa in madax waa doorashada madaxtinimada maamulka Hirshabeelle ay ka dambeyn karto
tan doorashada dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya taas oo jadwalkeeda la soo saaray laba maalin ka hor iyadoo la sheegay in waqtiga doorashada dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib doorashada 2022 loo jeheysan doono in maamulka Hirshabeelle isaguna doorasho xilligaas uu qabto waxa la soo sheegay in madaxda maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda talada haya ee xiriirkoodu aad u wanaagsan yahay waxaana sidoo kale la sheegayaa in isjiid badan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan kulmin karin tan maamulka Hirshabeelle iyaga oo taas loo sababaynayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda sare ay hadda xilligan galaangal badan ay ugu jiri karaan in iyaga mar kale xilka ay ku soo laabtaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha waa ku xigeenka maamulkaasi Cali Guudlaawe ayaa ku sugan Muqdisho waxaana la rajaynayaa in dib ay ugu laabtaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa la qorsheeyay in ay sii degaan nawaaxiga madaxtooyada maamulkaasi waxaana la sheegayaa in soo xulista baarlamaanka labaad ay ka dhici karto garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar oo ay ammaankeedu si weyn u adkeynayaan ciidamada ka tirsan midowga Afrika ee AMISOM waxaa la soo sheegayaa in guddigan walaac badan ay ka muujiyeen xaaladda amni ee magaalada Jowhar oo bil gudaheed lagu dilay laba ka tirsan xildhibaanada maamulkaasi waa laba ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ee waqtigoodu sii dhamaanayo waxaa la soo saaray sidoo kale in magaalada Jowhar uusan degi karin guri ama hotel qof aan warqad ka haysan maamulka iyo sidoo kale wasaaradda amniga ee waa maamulka Jowhar iyo sidoo kale wasaaradda amniga ee Hirshabeelle iyada oo ku sababeynaya in amniga magaalada Jowhar la doonayo in gacan bir ah lagu qabto guddiga farsamada ee doorashada maamulka Hirshabeelle ee uu madaxweyne Maxamed Cabdi Waare soo magacaabay kal hore ayaa la sheegayaa in ay ku adkeysanayaan in ay doorashada ay dhici karto waqtiga loogu talagalay ayna soo saari doonaan jadwalka doorashada laakiin waxaa la ogyahay in talada ugu dambeysa go'aanka iyo miisaaniyadda ku kici karta doorashada maamulka Hirshabeelle laga rabo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda dowladduna hadda ay ku mashquulsan yihiin sida ay ku dhici karto doorashada dhexe dowladda dhexe ee Soomaaliya dhegeystayaalkaasina wuxuu ahaa wariyeen Axmed Tifo oo inoo faahfaahinaya warkii ku aadnaa doorashada maamulka Hirshabeelle oo la sheegay in shaki badan uu ku jiro inay ku dhici karto waqtigii loogu talagalay markaana galmudug guddoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug ayaa dalbaday in ciidamada harmacad lagu wareejiyo ammaanka xarunta iyadoo maanta xaruntaasina la filayo inuu ka dhaco kulan xasaasi ah waxaa warkaasi inoo hayay wariyeena Cali Xasan Cali guddoomiyaha baarlamaanka galmudug maxamed nuur gacal ayaa dalbaday in ciidamada harmacad lagu wareejiyo ammaanka xarunta baarlamaanka galmudug oo maanta uu ka dhacayo kulan xasaasi ah fariin xafiiska guddoonka u diray xubnaha baarlamaanka ayaa lagu ogeysiiyay in maanta oo sabti ah uu jiro fadhi looga doodi doono ajendayaal horey loogu muransanaa oo kale ah ansixinta muddada uu ku dhacayo kaarka xubnimada baarlamaanka iyo habraaca fasaxyada xildhibaanada oo isna horey buuq ugu jiray waxaa horey u baaqday 3 kulan oo la balamiyay xildhibaanada kuwa oo u suuroobi waayay koorm la'aan maadaama xildhibaanada badankood ay ka soo horjeesteen guddoomiye gacal oo bishii hore ku dhawaaqay ansixinta xeerahoosaad xubnaha baarlamaanku ku doodayeen in laga been sheegay cadeyntii baarlamaanka xildhibaanada mucaaradka ah ee diidan qaabka uu wax ku wado guddoomiye gacal ayaa guddi u diray guddoomiyaha si ay u dalbadaan in fadhiga maanta loo ogolaado saxaafadda madaxa bannaan oo aan fadhiyada golaha loo ogoleen tan iyo markii la dhisay baarlamaankan labaad guddoomiyaha golaha oo ka walwalsan in kulanka maanta uu buuq ka dhasho ayaa dalbaday in maanta xarunta baarlamaanka la geeyo ciidamada harmacad si ay u sugaan ammaanka xarunta loogana hortago buuq laga yaabo inay gudaha hoolka ay ka sameeyaan xildhibaanada mucaaradsan guddoomiyaha dhinaca kale xildhibaan Cabdinaasir Aada Cusmaan oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi galmudug ayaa dalbaday in warbaahinta loo ogolaado inay ka qayb galaan kulanka maanta taas oo uu sheegay inay noqonayso markii ugu horreysay ee kulan baarlamaankaasi ay ka qayb galaan warbaahinta madax bannaan baarlamaanka galmudug kulamadiisa marnaba tan iyo maalintuu furmay looma ogolaanin saxaafadda xorta inay tagto waxa jira ay 3 furnaal ugu soo gudbisay reer galmudug iyo shacabka soomaaliyeedba
waxaan rabnaa inay xan dhamaato waxaan rabnaa in isla xisaabtan bilowdo waxaan rabnaa inay reer galmudug noqdaan maxkamadda ugu dambeyso wax go'aamineyso ayagoo kaashanayo xaqiiqada dhabta iyo xogta ay helayaan oo ilaah lagu kalsoonaan karo iyo hay-adaha madax bannaan oo saxaafadda qaabilsan ay ka helayaan waxaan codsanaynaa oon codsanayaa si mugdi iyo shaki looga baxo saxaafadda xurta ahaa loo fasaxo kulamada baarlamaanka xaqiiqada ha ka keenaano meesha ka jirta ayaga ha ka keenaano ciddi qaldan baarlamaanka hadday wax si ka yihiin shacabku inay ogaadaan xaq u leeyihin si ay xildhibaanadooda ula xisaabtamaan ha loo fasaxo baarlamaanka saxaafadda xurta ah codkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo dalbanaya in ciidamada harmacad lagu wareejiyo ammaanka xaruntaas baarlamaanka oo maanta ay ka dhaceyso kulan xasaasi ah wuxuuna u dambeeyey dhinaca kale xildhibaan cabdinaasir aadan cusmaan ayuu ahaa codkaasi dhegeystayaal naga raali ahaada ee wuxuuna u dambeeyey warkii wariyaheenna cali xasan markaana xubin ka tirsan guddiga doorashada ee la socoshada doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa iscasilay senator cabdirasaaq axmed cali oo ka tirsan guddigii uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya kuwa oo loogu talagalay ama ka mid ah xubna ka tirsan guddiga doorashada ee la socoshada xildhibaanada gobollada waqooyi oo doorashadooda ay ka dhaceyso magaalada muqdisho ayaa iscasilay senatarka ayaana qoraalka uu ku muujinayay inuu ka baxay xubin ahaanshaha guddigaasi waxa uu qornaa sida tan ujeedo ka bixid guddiga xubinnimada guddiga qabanqaabo anigoo ah senator cabdirasaaq axmed cali waxaan fajac igu noqotay in aan magacayga ku arko liiska guddiga qabanqaabada ee uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare waxaan caddaynayaa in aanan taladiisa guddigan lagu magacaabay waxba ka ogeyn in aan xubin ka ahayn guddigaasi waxaan waafaqsanahay go-aanka ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee ahaa in guddiga maamulaya doorashada somalilan ay soo magacaabo xukuumadda soomaaliya iyadoo lala tashanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi somalilan ciidamada kala duwan ee galmudug ayaa gaaray goob ay ka taagneed xiisad dagaal wariyeena maxamed bootaan ayaa warkaasi inoo haya ciidamada amniga maamul goboleedka galmudug oo iskugu jira daraaweysh nisa iyo boolis ayaa tegay degaano hareeraha hobyo ku yaala oo maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqooyin dhul la xiriira uu ka taagnaa guddoomiyaha gobolka mudug guddoomiyaha degmada hobyo iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano baarlamaanka galmudug ka tirsan ayaa gaaray goobtaasi ayagoo u guurgalay sida ay wax u dhaceen sidoo kale ciidamada amniga ayaa howlgalladoodii magaalada hobyo oo weli meeshaasi kasii socdo dadweynaha hobyo ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gaar halkaasi iyo ciidamada amniga ee howlgallada hobyo ka wada ee lagu qabqabtay kooxo amni darawada iyo kuwo kale oo ka ganacsada maandooriyaha degmada hobyo ayaa laga dareemayaa isbeddel weyn iyo xasilooni kadib markii la qabtay tobaneeyo ka mid ah kuwii amni darada magaaladaasi dhibka ku hayay qaar kalena waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay iskaga baxeen